السلام عليكم أصحابتي كسو دوادا channelkayga Amenabeauty adduunka meel kasta ka joogtiin waani salaami asxaabta maanta maxaa rabaa inaan sameeyo wajigayga iftiin inaan ka dhigo oo maxaa rabaa skin care ayaamaha dhan ma isticmaalin maxaa rabaa wajigayga inaan nadiifiyo iftiin iyo nadaafada wajigayga sidaan u nadiifiyo ayaan rabaa inaan la sheergaraysto so halkaan maxaan ku hayaa Pixi beauty ku hayaa alaabtoodii oo maxaa lahay ii soo dhiibeen weli ma isticmaalin saan u yaala boorsadaan ku jira qurux badan so it's so cute Pixi beauty alaabtood aad ugu halaa wajiga nadaafada markii loo dhaho alaabtoodii inaba caadi ma aho so waa ujeedin bacdiisa wili ku xirxiran so maxaa laha aad u qurux badanaya scenario leeyahay hadii oo bixis amal travel atagis amal safar amal oo waxa atagis amal markan alaabtoodi waaway so boorsadaadi waxa inaan isla dhag qurux baay so alaabtan unka ay soo dhiibeen shirkadan oo Pixi beauty la dhahayo aad aan u jeclahay alaabtoodi so mar hore ugu dambeeyay inaan alaabtoodi isticmaalo so waa kana information inta maxay igu soo qoreeneen maxaa laha letter oo qurux badan ay soo qoreen oo magacayga oo dhahayaan dear Amina time to get your dream skin ee dhahayaan maxay dhahaan Amina in maxaa waaye rayadaadi oo wajigayga like waqtiga oo wajigayga oo af Ingiriisi ay soo qoreen so alaabta maxaa laga suubi Jasmine maxaa la dhahayaa waa ka siisan Jasmine fioraha Jasmine la dhahayo saas u yeelaan fioraha inta ku sawiranaya kaarkan meeshaas ay ku soo qoreen oo dhahayaan thank you aad u mahadsan tahay maxaa ka socdaa letterkan magaciisa Pixi beauty ka socdaa ay dhahan so maxaa la dhahay jirkayga daarta inoo dhalaalo Jasmine so waa kana intan ku jira intan maxay igu soo qoreen magaciisa ay soo geliyeen maxaa la dhahayaa alaabtiisi dhan waa kana oo haasho leaflet iyo khata so maanta noo isticmaalaya baby zahir inoo noo jiifo so wajigayga ayaamahan dhan ma toosinin kilmad baby markaa hasta it's not easy aad u adag tahay noloshada everything else so halayaabin wajigayga hadisaan oo og tahay oo ujeedin ani dhan maxaa ogahay rafaadka adduunka waay so maxaa laha alaabta dhan kusoo bixiyo boorsada so wajigayga ayaamaan sidaan u dhahay ma ka shaqaysiinin ma toosinin aniga so okay kooga inta maxaan ku haystaa asxaabteedii maxaa la lahayaa Jasmine cleanser aan ku haystaa oo wajiga lagu nadiifiyo oo smooth oo ka dhigayo sabsalaaxan ka wada waa kana sida u aragteen asxaabteedii maxaa sidii oo cream amal waaye wajigaaga mariyaysa kabacdi waa kurigaysa muxuu ku yeelayaa xumbo ku yeelayaa so alaabahooda kalena aad ma aho waa aragteen so wax yar u baahanahay kabacdi biyo oo qandac waa kala aragtiisa sidii moos camal u soo arfaa يا موسك قبكيس مركنو يا عوني موسك قبكيس محاولة يجيبكم مساجي كبعدنا كدخ بياك دخ كتا قندع اما شو كمانا بيسو مركتا دعو سيان وأوجدين شو كمان أخويا أو جيجي دخايا وسكسو نقلينا إلى سي سعودان اوكي اصحابتي شو كمان انت كواسه وجد وجهي انا نحو ناخذ سلسلين عمل شو كمان او خويا او بيقنطعه وجهي وصوت ترتري سو شو كمان اكو ترتري او بي او قنطعه هديك البيا قصرعسيه لما سمدو استعمالك تا دب ملهي كلهن اوكي اصحابتي هذه ستيب كلمات استعمالينا ستيب كلماتك وا Pixi beauty واي Jasmine flower smoothie toner واي سانو يالا بربل waa laabtood
so arwa wala okay saxabteedii tara step lamada isticmaalay step ka saddexaad aan isticmaalayna hadda so kii kana rabo next step ka rabo inaan isticmaalo waa lotionkoodi lotionko saano u yaala Jasmine waa Pixi Beauty saano u yaala so lotionkood waa sida u aragteen asxaabta saas u yaala arafkiisu ahadimo so arkana seetay wow waka hali wow waka hali khatar waay waan jeclaaday it's nice okay saxabteedii stepka oo maxaan isticmaalaynaa hadda oo afraad inta lama waxaan ku haystaa maalintii galabihii camalan ka wada eveninga iyo habeenkii iyo maalintii hadda habeen ma qabno galab ma qabno subax waay so maxaan sameeyaa sida u aragtiin lamadooda waan ii marsalaa because maxaan jeclaa markaasoo wax kas indihiin inaan ku aragteen so kii galabtii waa kan asxaabta kabacdi furkaasoo ku imaadaan mujeedin Microfiber عملوا صعفوا oh my god والله وجهي وأباهنا أصحابته وأباهنا وجهي قليل زائد نوعي وأباهني على لابتان وكاي كاسم حواكي أو evening وهبينكي عمل وهبينكي so هبينكي أحدا وسوغني كان لمر صداي كاس evening كان night time كا oil ka waay isugu night time oil waay habeenkii marka hurdays aa loogu talagalay so isugu saano u yaalaa since oo habeen aheenin ay tahay maalin waan ii marsalaa even though oil iskugu buuxiyay wajiga alaabtooda mid kasto geedkaas ku imaadaa عارف ملاه نحن ملاه كان كلمة لهاي عارف أو فيورس عارفاي oh my god it's so nice oh my nice ممكن يجي very smooth okay أصحابتي هذا محنا استعمال كي أو كي لهذا استعمال كي لحد عندها لو تركلي وآي كريم هذا في عنا سنة ويالا so ay cream ka so yala inta maxuu leeyahay wow geedo leeyahay oo indhaha cream ka masalana asxaabta oo sabaxa indhaha cream ka u baahanahay bano slow motion aku sameeyay tartiib oo xoog ah sameeyay muxuu ku sameeyay indhahaygii magaciisi wax yar soo baahanta wareega ku suubiyo marka sameeyay wareegida aan u sameeyay maxaa laha indhahaygii hurdado ka kaciyaaya iyo muxuu uu ku caabiyaa protection ku sameeyaa indhahaygii iftiin ku daraaya maxaa amal brightness maxaan ka wada cad dadka indhaha inta madmadowga ah so wakay maxaan kala isticmaalayaa beauty forever London isticmaala oo lip liner ko lip gloss ko da isticmaala bishmahayga because very dry why wajigayga khatar ka dhigay alaabtan ujeedin soo nuuriya hadaan very qaleel ahaan wajigayga I love it waan ka hali waa jeclaaday so video mahan baan ugu soo gabiyaya video ka ka hasheen tamta suubiya channel kay subscribe garay comment كبحي أصحابيني لا شير قرايا بالك تابت بالك محنيس محا فيديو كسانيك سو قليسو دو ينيك نكو سو قارو هذا محرواناني دو always stay Jabiiba هذا محرواناني دو مع السلامة guys bye